نورالدين ديني حكايها دوليس تاي حسبيغا معارض كاي وداني ومان تاورباهين تاكولها اللاي قدها مقالة دهار جيسي عاصمة دا دالك سومالي لان وحاوسي عدقو قهد لي مامول كهودا اللقو وريتي دولة دا دالك سوماليا إيساقون حكومة دا سومالي لان اوغو باقي نيسي داك داك وسو عليسو مامول كهودا سومالي لان إن رونهانتي أرنغان واميد صونغ نغضي حكومة دا كلمية وكأرمينية أحمد محمد محمود سيلاينا أكوفا الشلانتي een shirk in hawadan xashayto lagu dabaal degay la wareegideeda in magaalada Muqdisho taasoo u furitaankeeda ay u furay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay ahayd mid caqabad ku ah oo lafjab ku ah oo dhibaato ku aweeyay qaranimada Soomaaliland waayo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa labaad si aad wax u qeexaya inay Soomaaliland xuduudahaydu yihiin kuwi lixdankii Soomaaliland protector aha ee dawladda ingiriiska inagaga tagtay waa dhul bad iyo cirba intaas ayaa ino sugan oo dhul ahaan aynu maamulna dal ahaan iyo dad ahaan hanti iyo asad aynu leenahay dalkeena muujinaysa inuu yahay hadii qayb kamida dhulkeenii ay Soomaaliya qaadatay waxaynu ka dhiganahay inaynu nahay maamul goboleed ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya نورالدين ديني حكايها دوليس تاي حسبيغا معارض كاي وداني سوغو هادل كيسا سي واتا وحاو شاگاي إن وزير كي هوري وزارة دوليس تاي يهود دالك جمهورية دا سومالان او قيس تاي خياما قران سيدو كلا وحاو مدحوينها جمهورية دا سومالان مدن موسى بيحي عبدي وغو باقين تلابو ينتك دكا كقادارين تاسي لحية طبانكي بشي سبتمبر 2017 صحافة دا سومالان او دوحن اصوا بندكي إن مغالة دا منطرية دالك كندا لغولو وريغي hawadii dalkii lixdankii la isku jiray Soomaaliya taasi waxa beeniyay oo umada been cad u sheegay wasiirkii waqtigaasi ee dowladda hawada Farxaan Aadan Haybe isagoo markaas safar kaga soo noqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Farxaan been cad buu umada u sheegay oo wuxuu yiri war ma hayaan nimanka hadlayaa waxaanu shirka Turkiga oo terminal loo dhiseysa ayuu heshiis la galay halkaa waxa ka muuqata mas'uuliyadda rada maamulka iyo xukuumadaasi iyo nimankaasi mas'uuliyadii uu qaranka u hayay ee uu sameeyay maanta har cad wuxuu calidhaanta ku heesay oo Farmaajo furay oo si toos ah loo qaatay qayb ka mid ah dhulkeenii madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi runtii waxa weeye madaxweynaha halgamaya waa nin taariikhdii asnaamna ku suntan maanta waxa ayaan darra u ah isaga oo madaxweyne ah isagoo arragii dalkan xoreeyay in dhulkiisa qayb ka mid ah la qaato ayaan darada ugu weyn isaga u taala waa taasi ee uu waliba ka aamuso wixii shalay ka socday idaacadaha BBC-da VOA-da iyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan in qayb ka mid ah dhulkii noqdo waana dastuur jabinba in maxay tahay qodobka labaad ee dastuurkani arrintaasi ka hor imanaysa in hawadii Soomaaliland laga maamulo magaalada Muqdisho ee Xamar shacabka reer Soomaaliland iyo dhammaan in xisbiyada siyaasada saddexda xisbiba waxaan leeyahay dalkeena aan difaacno war dalkeenii Soomaaliya ku soo duushay oo waynu furfuranay oo shirkii Turkigu qaranimada Soomaaliland uu baahdilay war dalkeena aan difaacno oo intay inagu isku muuqano aynu maxay tahay xaqiiqada rasmiga ah ee taal ummada loo sheego maareeyaha wakaaladda loo magacaabay in duulimaadyada hadda anigu aad baan u bogaadinay waayo run buu sheegay oo wuxuu yiri arrintan waa la qaatay laakiin waa ka dib tagayna farxaan uu qiri kari waayey inta been cad buu umada u sheegay madaxweynahana waxaan ku codsan madaxweyne mas'uuliyiintii xilka ku hayay ka daba tago qof waliba mas'uuliyadii uu qaranka u hayay halkii uu kaga haray madaxweyne xisaabi fadlan oo hanti dhowrkii qaranku ha shaqeeyo oo xisaabiyihii guud ee qaranku ha shaqeeyo oo xeerlaaliyaha guud ee qaranku ha shaqeeyo waayo wasiirkan lagu cararayaaba macna muusan inuu mushaharkiisu qaadan la wala xisaabtamila hadday kuwaas shaqeynayaan farxaanna waxaan leeyahay la soo golo joojiyo oo mas'uuliyadii uu qaranka u hayay hawadii waa tan la qaatee lalama wareegin buu lahaay bal maanta ha la weydiiyo waxa kaloon intaa ku darsanaya xisbi ahaan anagu arrintaa meel adag baanu ka taaganay si guudna waan uga hadli doonaa guddoomiyaha iyaguna uu ka hadli doona go-aan iyo bayaanna waanu ka soo saari doonaa waayo waa arrin taabanaysa wixii Soomaaliland ay hanti u lahayd ee dhul iyo bad iyo cirba lahaa mid laga aamusi karana maaha hadalkani ayaa imanaya markii maalintii shalay ahayd si rasmi ah loo shaaciyay in maamulka hawada si rasmi ah loogu wareejiyay dowladda dalka Soomaaliya waa xariir Maxamed Koseer TV Hargeysa.